shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiya oo maalintiisii labaad ka socda hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreyntii cod gacantaaga loogu codeeyay wax ka beddel lagu sameeyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiya iyo weliba in xogayaha guud uu soo magacaabi karo guddoomiyaha xisbigu isla markaasina ay xilka qaadistiisa yeelan karaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiya. Waxaa doodaydu ku saabsantahay qabaa in sidiisii hore loo daayo, sababtuna waxa weeye sababtuna waxa weeye waxaan u baahannahay marka la doonayo in la yareeyo golaha dhexe in lagu golaha dhexe waxa laga rabaa subscription ay bixiyaan iyada xisbiguba, markaan waxaan qabaa in loo dhimo oo qofku lagula xisaabtamo golodhexnimadiisa wuxuu qabanayo oo sidaa u dhibaatana gobol waliba uu ku soo xuli karo hadho lagu soo saari karo maxaa subscription bixiyey. Laakiin sidan aan qabaa maadaama inaan xusb xaakimka inay dadku qaarkood conflict inagu abuurmo, marka waxaan qabaa in sidiisa hore anagu lagu daayo. Mid waxa weeyaan qodobka 32aad ku darista waxay ku taallaa bogga afraad xogayaha guud ee xisbiga waxaa magacaabistiisa iyo qaadistiisa leh guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinayaa golaha dhexe jogsi intaas sideedaan ku raacsanahay. Ha yeeshee inta ka dambaysa oo odhanaysa sidoo kale waxaa xilka qaadistiisa iyo soo jeedintiisa soo jeedin karaa 1/3 golaha dhexa ee xisbiga, waxaana ogolaanaya kala badh. Arrintaasu farsamo ahaan waxay ila muuqataa inaanay qumanayn, waayo xilka qaadista iyo magacaabistu way caddahay. Waxay ka dhigan tahay tan oo kale haddii aan idhaahno xilalka madaxweynuhu magacaabo ee golaha wakiiladu ansixiyo, golaha wakiilada xilka ka qaadi kara. Farsamo ahaan golaha dhexe wuxuu xil ka qaadi karaa ciddii uu dhexdiisa ka doorto sida guddoomiyaha, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xogayaha. Marka farsamo ahaan taas way ila qaldan tahay. Okay, central committee-ga ama golaha dhexe xisbiga waxaa ku qoran 113 baynu ka dhignay, waynu ka kacnay tiradii hore ee ahayd 200 dheeraadka. Waxaan adkaynayaa anoo si farsamaysan iyo si sharciyeysan ba u eegaya in aynu tirada u dayno tiradii ay ahaan jirtay ee golaha dhexe ee xisbigu uu ku caanamaalay sanadadii hore intii uu ku guuleystay. Waxaan codsan lahayn intaasi lagu kordhiyo. Midda kale, hoggaanka sare dhammaan waa rag, kuma jiraan wax dumarihi, dee kuraasada idinkuunbaa iska fuur yeelay xisbigana. Waxaan doonaynaa inay dumarku soo galaan, ha la cadeeyo 25-ka fulinta ku qoran dumarku cod inta ay ku leeyihiin. Cidda qabta in 244-kii hore ee gobollada laga soo xuli jiray sidoodii loo daayo, sidaasaynu ku qaadanaynaa. Waa yanoole masweeye. Intaasi kadib waxaa cod gacantaaga loogu codeeyay hoggaanka 5 sano ee soo socota hagi doona xisbiga talada dalka Soomaaliland haya ee kulmiya. Waxaynu gelaynaa qodob ka mid ah qodobada xeerka xisbiga oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenada in shirweyne xisbi lagu doorto. Tii baynu hadda geli doonaa. Cidda ogol inuu 5 sanadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado mudane Muuse Biixi Cabdi, gacantaa taagto. Waa unanimous weeye. 5 sanadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxaa ah mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudihii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad mudane wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Cidda ogol inuu 5 sanadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, gacantaa taagto. Waayay dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey mudane Axmed Cabdi Dheere. Waayahay fadhiista, isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxa u sharaxan mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay, gacanta la taagay. Waye preso. Waa sidoo kale isna guddoomiye ku-xigeenka afraad waxa u sharaxan oo aan cidin la sharaxnayn mudane wasiir
محمد حسن سعد ساجين قعنتا لو تاغ ويا قعنتا دغا هلكا waxay noogu dhamaaday masguudoomiyey ku xigeenada xisbiga laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay shantii bisha xisbiga kulmiye wuxuu yeeshay maamul shan sanadood cusub si wadi doona hadii Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo gudoomiyaha ku xigeenka koobaad labaad saddexaad iyo afraad oo ah ragga halka soo safan halka fadhiya ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxay la tahay shalay baan u hadlay sidii maxaa ku raahdaa dadkii hore ee aad u hadli jiray oo dheereeyo maanta kelmad ma hadda qumaan u kacay anoo ka wakiila gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ka labaad ka saddexaad iyo ka afraad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergedin iyo bulsho weynta kulmiye oo muddo 18 sano aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo gudoomiyahooda intayda badani oo intaaba nagu dulqaatay naguna aaminay xilka xisbiga maantana xilka culusna saaray aad iyo aad baan u mahadnaqayaa ergada iyo taageerasha kulmiye oo dhan inaan halkan ka cadeeyo labadii goor ee aan lay dooran lahaa in aan isu taagi lahaa gudoomiyaha kulmiye labadiiba waa la igu doortay waana isu taagay waxa hubaalaa hadii aan la yiraahdo doorashada dambe anoo oday ka hadii lahayd caafimaad nagu gaarsiiyo oo tartan ku jirin inaan xisbiga ka mid noqdo xariirka Star Television ka Star Hargeysa.